isaguna markuu dhibanayay ka dardaarmay wuxuu yidhi nimanku laba meelood bay iga garaaci jireen way madaxa iyo xoroosh way bay iga garaaci jireen way marka xogta sidaasaanu ku hadlaya cabdifataaxna isna waa dileen oo xabsiga ku dhex jireen shan iyo ninkan kalena haddeer waaba sakaraad baan leeyahay oo isna wax nafli kuma jiraan nafli marka adeer waxa weeyaan nimankani dee waa wixii ay dadka ku hayeen dhibaatadii ay dadka ku hayeen waxaa khadka taleefanka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ee kaga jira xildhibaan hore aadan yuusuf aadan aadan yuusuf wuxuu ka mid yahay ehelada marxuumkii maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada lagu hadalhayay ee hargeysa lagu khaarijiyey xabsigeeda ee maamulka s n m uu khaarijiyey aadan uu soo dhowo xildhibaan waxaa ayaamihii ugu dambeysay baraha bulshada ku jiray geerida cabdifataax muuse yuusuf bal geerida cabdifataax siday u dhacday waxaa nagu maqaala ah in xabsiga hargeysa lagu khaarijiyey ninkaas odaga ah bal xaaladaas nooga waran soo dhowo bismillaahi raxmaani raxiim adeer waad mahadsan tahay tv nagaad waad mahadsan tihiin wariye cabdiqaasim ninkay la hadlayo aadan yuusuf aadan marxuumka dhintay baan adeer rumaan u ahaa oo walaalkay dhalay way waa muuse yuusuf iyo aadan yuusuf baan la kala yidhaahdaa anigu aadan yuusuf aadan baan ahay abu yaxyan maanajtaydu ay kunyadeedu ay tahay marka hore tacsi horta waxaan u dirayaa dadkii iyo eheladii iyo uu naga baxay marxuumkaasi waxaan kaloo mahad u jeedinayaa tv-ga nagaad iyo odayaashii shalay ka hadlay sida wanaagsan uga hadlay wuxuu ogaalka weliba u ahaa arrinta inay ka hadlaan oo ay waa raggii had iyo jeer u soconayay arrintiisa marka adeer waxa weeyaan arrintu waxay u dhacday waad og tahay haldoorkii lagu lin jiray laascaanood dadna xabsi baa laga buuxiyey dadna waxa weeyaan sidoodaa loo lin jiray oo madaxa loo soo duuban jiray dadkii buu ka mid ahaa haldoorkaas marka waxa weeyaan adeer ninkaasi isaga keliya ma ahayn dhowr rin bay ahaayeen laakiin waxay ku soo aruurtay arrintu markii dambe saddex nin oo aan joogin magaalada oo markay waxaani dhacayeen cabdifataax wuxuu joogay meesha la yidhaahdo hargeysa ninka abgaalo la yidhaahdana wuxuu joogay oo haddeer xabsiga ku xidhan oo isna sakaraada wuxuu joogaxabsiga hargeysaad u jeedaa uu ku xidhan yahay xabsiga hargeysa uu ku xidhan yahay ninka kalena isna wuxuu joogay lakayn ninkan isna ss waa dhulbaante oo waa nin madhibaana wuxuu joogay isna meesha la yidhahdo garoowe ninkaas madhibaan hore u dhintay oo xabsiga ugu dhex jireen cabdifataaxna isna waa dileen oo xabsiga ku dhex jireen shan iyo ninkan kalena haddeer waaba sakaraad baan leeyahay oo isna wax nafli kuma jiraan nafli marka adeer waxa weeyaan nimankani dee waa wixii ay dadka ku hayeen dhibaatadii ay dadka ku hayeen unbay qayb ka mida tahay waa hagaag intay qaabkay u dileen haddaad adigu laascaanood joogto xogtan aad ka hesheen ee inay iyagu xabsiga ku dileen ah waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo intase ka horeysa dhacdada si laguula fahmo dadka ku dhagaysanaya dhacdada sideebuu xabsiga ku galay marxuum cabdifataax allah u naxariistee dhacdadaasi carabka kuma adan dhufanina maxay ahayd dhacdada loo haystay oo xabsiga ku galay dhacdada uu ku galay waxa weeyaan maalmihii u dambeysay kulmihii meesha qabsaday xeese wuxuu nagu yidhi wariyow ninkaasi ninka inuu dilin waa la og yahay laakiin annagu
waanu meel hadde aanu ka soo celino maba joogno wasiirka madaxtooyadu ahaa waan soo celin kara laakiin dee uu haa uu lagu qancinayay un dadkan inay meesha ka tagaan marka waxa weeyaan adeer gacaliye arrintu waa arrin un dadkan lagu gumaadayay laguna gaaguntirayay laguna waxayday marka marxuumka dhintay waxaa loo qabsaday oo ay maamulkii meesha ka tirin jireen u qabteen qarax ka dhacay Laascaanood oo nin ku dhintay taliya ciidana ama maaragtay sarkaal sare ah waa sidaas aan filayaa inay tahay waahay waa ninkaas la yiraahdo Cismaan Afrilo bay yiraahdeen bay markii dambe yiraahdeen arrintaa loo tago ninkan ma kala xaajaysatay aduu haddaad qoyskii tahay odayaashiina ka mid tahay maamulkaas oo gacanta ugu jiray iyo beeshay wax sheeganaysay ma kala xaajooteen arrintaa shan iyo toban baan casho baan sheegay laalaabeen waa waqti shan iyo toban jeer markay ugu yartahay saddex dadad baan mararka qaarka joog jirnaa waay qarashkan naga baxay qarashkan laalaabkii baan naga baxay waay waxa weeyaan xitaa marmar baa jirtay isaa qaliftigiisu noo kala wadiinayay caalimadoo kale noo kala wadiinayay waxay lahaayeen war ninka nimankan dee la kulmo diblomaad waxay noo soo gaarsiiyeen inay ninkaasi ama xabsiga uu ku dhimanayo ama mataqaana nimankaasi xabsiga ay ku dhimanayaan ama mataqaana la tooganayo waxa weeyaan anagu waxa badan badan oo dee islaamnimaha baanu xiriirinay waxa badan baanu sandiirinay laakiin dadkani dad waxaa fahamsanaa iyo waxa u socdalmina maahanay wahgaag haddaad Laascaanood joogtid adeer waxaanu kasoo bilownay isaa qaargeysa joogaan kusoo bilownay kulligood ismadoodii waxaanu markii dambe isugu keenay habar yuunis iyo habar jaco waan isugu keenay inaan guuleed intaanu yeenna waa kulligo ballanka bal qoladii waa ku waraaye bal noo keena nagu shaqab kuma lihin maanu dilin meel ku nagu dilayeena maanu ogin meel uu wax qaale wax aanu ku nili shacana la gala waxaanu ku nili wax kasta oo waa loo maray wax kastaba qof islaama mari kara waa loo maray way hadda xabsiga inay iyagu ku dileen maxaad xog ka hesheen oo bulshada u sheegi karaysaan maadaama Laascaanood ku sugan tahay sidee xogta u hesheen iyagu dileen iyo inuu bas u dhintay wallaahi adeer horta dee waxa weeyaan arrintu waa arrin iska cad isaguna markuu dhimanayay uu ka dardaarmay wuxuu yidhi nimanku laba meelood bay iga garaaci jireen way madaxa iyo xoroosh way bay iga garaaci jireen way marka xogta sidaasaanu ku hadlayaa isaga dardaarankiisii baad ka hesheen xogta isaga dardaarankiisii baan ku hadlayaa wahgaag markii dambe uu geeriyooday aaskiisii maydkiisii maydin ku wareejiyeen oo cid ehelada ama lagu wareejiyey maya adeer ilaa iyo waa maalintii lixaad baan u maranayaa uu ku jiro bidiisi talaagada waxalaal iyo waxay u haystaan cid ugu tegaysaana ma jirto ama ha cuneen jeedoona ha u galeen iyagaa riiga waxaan ugu arkaynay kuwo hilib ceyrin cunaya doomaad garan marka waa kuwa shiinahaya la soo xidhay oo hilibkii ceyrin iyo waxaas iyo hilibka dadka lagu cunaa baa laga shiina marka dee ina waxaan umaleynaya mar loo cuneen baan umaleynayaa waxayaan mey umaleynaya cadde xiliban aadan yuusuf aad baad u mahadsan tahay bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa ama bulshadan hadda aad eedda u jeedisay beeshaas aad u tirinaysid inuu ninkan u xidhnaa marar badanna aad isafgaran weydeen cid kasta oo fariintaadani gaadhayso oo dhinaca aad u tirinaysid ah geerida cabdifataax muuse yuusuf inay iyagu ka dambeeyeen kelmadaada ugu dambeysay aad dhahayso adeerow kelmadda ugu dambeysaa leeha waxa weeyaan anagu wax badan baanu waxaanu ka warwareegaynay dhig islaamka waad garanaysaa intaas gooja cadde in la yidhi isaga baxa toban jeer la yidhi
أي كم هو أي مركز دم حمد من الله قطعي واحد ما هي كسبن و ونوشنا قرمل ونوشنا قوة أو الإنسان قوته أو الإنسان هو متل عادي قوته هذا الكلام يسوته دي ومتى كلام مزود على هذا هين دعوة بيقعد يبيني نرجيسة سواء قرمل بتلاقى الواحد استلس نحبه لعشو مركز وحوي أنا دل وحوي يعني عيدن بأو عدر وحويان نشان لو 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 ويوكيهين اسم الله ويوكيهين وغاشو دون ويوكتي وحكرت كودون ويوكيهي إنان إلهي قهر السنو انكاسين تحدان كل رغرين واي مركز انتا هكا صبرين هكا صبرين.